war lama daayo wadana lama dago war qabtana lama guursada buuri war lama daayo oo dadkeenii hore waxay ahaayeen dad jecel isgaarsiintani may jirin iyo waxaanu subixii ayaa reeraha beesha kolba deegaanka beesha wadayaal reer waliba cid soo diri jiray geed baa la isugu iman jiray ama goobo lagu ballansan yaho odayaashoo dhammi fadhiyaana iman jireen waxaa la doonayaa in la ogaado war waxa adduunka ka jira oo iyagu adduunka kolka arkayeen intooda deegaanka ah ee wada taalla wixii ku soo kornay waxa loo baahan yahay in la qabto ayay iska waraysan jireen iyo wixii soo kornay oo warka saasaa loo jeclaa wadana lama degabaa la yidho dhulku aad buu u shareeraa oo meel qofka bini-aadmigu maro ayaa yarayd haddaad kolkaa meel wada aad degto colka soo duula gulubka dhan gaadaha tuugga wax soo kaaga yimaada waxa u yar nin wada dega wuxuu yimaada u sahlan martibaa u sahlan baa la yidhi oo wadadaasina socodkeeda aka iyo dhibaato eesaa badan haddaad wada degto warqabtana lama guursado warqabta maxaa la odhan jiray dumarka saddex baa la odhan jiray tani waa carmar tanina waa masuga oo waa tii nin labaad guursatay warqabta waa tii laba ninka badan guursatay war lama daayo ilaa naag jaamacada ka baxdo buugaag badan dhigatay may jirin warkaase naagtii nin laba ka badan guursatay ayaa warqabta la odhan jiray raggana waxaa la odhan jiray ninku hadduu mid furo waa karin leh haddii uu laba furana waxaa la odhan jiray sadkii masugi hadduu saddex iyo labay wax ka badan furana xadhigma haystaa la odhan jiray oo dumarku may aamiri jirin oo wax xadhigma haysta hadduu mid laba ka badan furo oo raggu saasuu ahaa dadkina way qaybsanaa oo hadalku u qaybsanaa anigoo nin weyn oo da-a ayaa doonaya inuu ina guursado wuxuu leeyahay ina ninka dhali karaa dhiqi kare dhallinyaradu way isku buuqaysaa maxay kula tahay haddaynu tashanno kii dhallinyaradana muxuu ka bilaabaya hadalka inanta dhallinidhaba bay ku taalay dhoriyi kuwoodina inan yahay odayaaba kuu imanayoon arkayay ayuu ka bilaabaya inankaa dabca inuu dhaagga mala guursado waxaa la odhan jiray dabar waa habar tana doonaysa habar maaha waa hangalaan la daray yacni waa inan mar iyo laba hadday wax dhasho caruur badan ku hadha haddii aan la siinayo oo habar maaha waa hangalaan la daray inantaa doonaysa ina nin weyn guursato oo xaasas hore galay naadee waa oday ninkaa doonaysaa la odhan jiray oday maaha waa la layidhi aan la laasan bay odhan jirtay hadalkuna saasu u qaybsanaa oo dadku waxay u qaybsanaayeen haasaaguhu iskubuu jirin hadalku jahjah u lahaa oo hadal iskuma jirin inanku halkaasuu ka bilaabaya odaygu halkaasuu ka bilaabaya inantu halkaasay ka bilaabaysaa islaantu halkaasay ka bilaabaysaa oo waa mar waa la layli aan la laasan oo waa ninkii xaaska hore lahaa inantii doonaysaa odhanaysa inankii wuxuu odhanayaa naa dhalaynadhaba may tuula dhuuniyu koodi odaygu wuxuu leeyahy naa ina ninka dhici kara ina ninka dhali karaa dhiqi kare dhalaynadu isku buuqaysaa wuu ka bilaabaya kolkaa inankii wuxuu odhanaya waan anigu habar maha tala doonaya ee waa hangalaan la daray oo sidaas af soomaaligu u qaybsanaa dhaqankeennu siduu ku wanaagsanaa saas ahayd waxaa kaloo la odhan jiray oo berigaa hore dhaqanka soomaalida ku xumaa furreekan badan naagla fure fadhoomayaal baa la odhan jiray waxay odhan jireen dumarkaa hore hooyooyinkii hore iyo ayayooyinkeenni naagla fure foolxuma uma hadhin naagla fure fadhoomayaal maanta tii waxaa lagu bedelay sinix ku nool soddon guursataa dhaarta bay ilaah kuwa dambe sinix ku nool soddon guursataa dhaarta oo guurkiiba iyobaa fududaaday iyo furriinkii labadiiba oo dadkii waxay noqdeen dad aan ka fikir ahayn inanta waxaa ka fikira inaan waa carmar lagu aanay ku nin waaye bay ka fikiraysa dumarka arona waxay ka fikirayaan waa la fureyma haddii la maqlo inaan cidi soo hunguray nahayn oo dumarkeennii hore sidaasay u necbaayeen furriinka raggeennii horena wuu necbaa laakiin taan maanta ee sinix ku nool soddon guursataa dhaanta ayaa waxyaabaha dhaqan bedelkiika kuwa ka mida waayo dee islaantu waa reerkii ninku hadduu keligii yahay waa reer lamayna hadday inantu keligateena waa reer lamayna qoysku markuu kulmo waa reer hibin sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay
inaynu dhaqanki aynaan wada tuurin oo aynaan wada liqin mar keliya oo aynu dhaqankeena daba qabanno oo aynu dhaqankii dib ugu noqonno ilaa waa tilaydi wada laga beeday wax yar baa badan dhaqan laga waxyana wadanka bade wadankayna midin waxa la yidhi war lama daay war qabtana lama guursado wadana lama degaba la yidhi barnaamijkana murtaha baan turaan kaayno joogo.